aan inaan halkan ka jeedina maanta annagoo ah xisbiga wadajir baaq ku aadan gargaarka iyo gacansiinta fatahaada ama biyobaxada ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Sidaa la socotaan, ilaa 70,000 oo qoys ayaa ka barakacday xaafadihii ay deganaayeen. Waxaa iyadana dhacday in qoysas badan ay ku xayiran yihiin goobo kala duwan oo kamid ah degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan dadkiina 40% kamid ah xaafadda Buundaweyn ay go'doonsan yihiin, oo meel ay uga baxaan ay la'yihiin deegaanadii ay ku carari lahaayeen ama ay ku baxsan lahaayeen. Xaafadaha Kuushin, gaar ahaan Raadaarka, ilaa 60 qoys ka badan ayaan buurbixinteeda haynaa inay ku go'doonsan yihiin. Xaafadaha Xaawataako iyo qoysas badan oo kale ayagana ku go'doonsan xaafadda Xaawataako. Warbixinta aan hayna waxaa waa dhimashada ilaa ay gaareysa ilaa iyo 30 qofood, ilaa hadda lasoo sheegay inay ku dhinteen. Tan waxay la mid tahay xasuusinaysaa biyobaxadii 1982 ka dhacday gobolka, gaar ahaan degmada Buuleburti, oo anan markaas aan markhaati ka ahaa, dadka ku koray waba jiinkiisa nahay. Waan garan karaa dhibaatada ay leedahay biyobaxada, laakiin xilligaa dalka dowlad ayuu lahaa. Waxaan xasuustaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noo soo gurmadeen, ay naga badbaadiyeen meelihii ay biyobaxada ku dhufatay, oo ayna dejiyeen xarumo magaalada bannaankeeda ah, oo si maaragtay aan ugu noolayn sidii inaan gurigeena ku noolayn oo kale. Maanta ma haysano dowladdaas iyo awooddaas dowladdah midna ma haysano. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen garbaha isqabsanno oo aan gargaar u fidino walaalaheen gobolka Hiiraan oo dhibaatada ay soo gaartay. Waxaa la ii sheegay dowladda inay hal diyaarad ay u dirtay kuma filna, dadaal intaas ka badan ayaa laga rabaa dowladda. Sidoo kale waxaana loo sheegay inay jiraan dad isxil qaamay oo iyagana hal diyaarad oo gargaara geeyey hay-adaha SAF iyo WFP iyo UNICEF, intaba inay gargaar meesha gaarsiiyeenna loo sheegay. Waan halkan ka jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda wax quura, kuwooda wax haysta, inay gargaar u fidiyaan walaalaheena dhibaataysan gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waa dad iskaaba, waa dad istaakuleeya, waa dad isgarab istaaga. Xilliyadaha duruufaha adag ay jiraan, waxaan xasuustaa abaartii ku dhufatay gobollada Gedo 2005 siday u gurmatay, tii ka dhacday hadda sanadkii hore Beledweyne, inkastoo la ekeen xajmiga dhibaatada intaan siday u gurmadeen, iyo dhibaatadii weerarkii argagixisay iyo qaraxii ka dhacay 14 Oktoobar magaalada Muqdisho ka dhacay, intaba falceliskii gargaar ay dadka Soomaaliyeed u fidiyeen waan xasuusanaa isagana. Waxaa kaloo aan maqlaynaa in Jubbaland meelo ka mid ah iyo Hirshabeelle qaybo kaloo ka tirsan iyo Koonfur Galbeedba inay fatahaada ku dhufatay ama ay ku dhufan rabto. Marka saas daraaddeed, gurmadkan dayrtan ka yimid biyahan iyo fatahaadan wuxuu nooga baahan yahay garabsiin weyn. Waxaan si gaar ah ugu jeedinayaa baaqan walaalaha ku nool ama shacabka ku nool Galmudug oo daris la ah Hirshabeelle inay guryahooda u furaan, inay gacantooda u furaan walaalahooda degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, inay noqoto xarunta laga gargaarayo. Aan u jeedinayaa dadkaas iyo abaabulka uu ka socdo, sidaasoo kale ilaa Gurceel uu Samareeb, ilaa Cadaado, deegaanka Galmudug oo dhan kalkacyo. Waxaan rabnaa inay u furaan walaalahood irdaha, oo ay gacan siiyaan, oo ay garab istaagaan, oo ay muujiyaan gacaltinimo iyo walaaltinimo muuqata ay siiyaan dadkaas. Abaabulkooda hadda ima muuqdo sidii la rabay inuu yahay. Sidaasoo kale ganacsada Soomaaliyeed ee Ilaahay hantida siiyey inay u gargaaraan dadkaas ayaan rajaynaynaa, oo ay gacan ka geystaan, oo ayaga gargaarkaas ay fidiyaan oo aanan ka sugin. Runtii masiibooyinkan way soo noqdeen, markastana way nagu dhacaan. Waxaan u baahanahay marka inaan iska kaashano oo aan gacan ka geysano annaga haddaana xisbiga wadajir. Waxaan ku deeqaynaa oon gacan aan ka geysanaynaa inaan dadka baaqan dirno. Sidoo kale ilaa iyo 500 marakaneeco ayaan ku deeqaynaa xisbi ahaan, iyo 5 maalin oo biyodhaamin ah in loo biyodhaamiyo dadka ku qaxay biyobaxada, in biyodhaamis loo sameeyo. Intaas ayay tabarteenna ku egtahay, laakiin waxaan diyaar u nahay, sida muuqata arkaysaan, in taleefanadaas iyo baaqaas aad ka ajiibtaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Intii aan nala soo xiriiri kartaba inay la soo xiriiraan lambarada meesha ka muuqda oo EV balaaska ku yaalla, si aan u gaarsiino gurmadkaas dadka, gacantaasna aan ugu fidino dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhibaataysan. Runtii waxaan u baahanahay masiibooyinkan soo noqday, haddii aan laga hortegi karin, in guddiga masiibada qaran la tayeeyo oo noqdo guddi tiknoloji iyo tababar haysta oo daa'im ah, oo saadaali kara dhibaatooyinka adduunka hadda tiknolojiya jirto, lagu ogaa karo dhibaatada soo socota, lagu saadaali karo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inuu u tababarnaado falceliska degdega ah ee dhibaatooyinka noocan ah, ugu yaraan inay dadkaanu laga badbaadiyo, waan laga badbaadi karaa.
waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa walaalaha Puntland ee runtii gurmadka isxiqaanka ka sameeyay arintan daraadeed. Dadku hadda waxay ugu baahi badan yihiin waa inay helaan doomo looga soo bixiyo meelaha ay ku go'doonsan yihiin. Waana la heli karaa doomahaas deegaanadaas waa laga heli karaa. Inaan xoogga saarno badbaadinta dadka hadda go'doonsan ayaa ugu muhiimsan, iyo barakacyaasha inaan gacan siino. Waxaan mar kale ku celinayaa iyadoo laga duulayo watacaawunu cala albirri wataqwa, ilaahay isagoo yidhi dadka mu'miniintaana nabiga uu yidhi waxay ka mid yihiin jasadkooda hal mid ayay isugu mid yihiin. Inaan mar kale waxaan ku celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalaheen ku dhibaataysan, kuwa ku go'doonsan, kuwa ku qaxay, kuwa ku barakacay gobolka Hiiraan, si aan masiibadaas aan ula qaybsanay xanuunkaas. Waa maasintii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.